وفتي وهجامين يوزير كدلين يرضي عيارا حكومة فدرال كسوماليا محمد بر محمد ايا وحا سوين لوغو سودو ويايا مغالة جدا يدل كسعود عربيا وفدقان ايا وحا مغالة جدا وقاقب غالي دونان شركة وزير دلين يرضي عيارا هاي ودما دا اسلام كوحان شركة نلوغا هالي دونان مرحلة دا كرامة دا عيارا ها سوماليا قودا هان ايا ديباتا دا الشباب ايكو هايان شعب كسوماليا دا وزير كدلين يرضي عيارا حكومة federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamed ayaa waxa la filayaa in shirkani uu ka jeedin doono qodobada uu kaga hadli doono xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed isaga oo sidoo kale ka codsan doona in la la yimaado fikir mideysan oo dunida Islaamku ku wajahayaan waxa loogu yeero argagixisada maadaama Soomaaliya ay tahay dalka koobaad ee dhibaatooyinka ku hayaana sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo duceed kala duwan la qaadan doona wasiirada ka qayb gali doona shirkani isaga oo kala hadli doona sidii loo hormarin lahaa ciyaaraha Soomaaliya iyo garoomadeeda Mariin Cali Nur Mariza CBA TV Muqdisho